حبناها هير فدرال إيه لبضى أقل مان حبناها حكومة دحل جارسينتا دمان حبناها دولة قبلية ديادة قلية شو دا كجرة دمان سلادينتا مشائق دا دلين يرادا هوينكا دمان صحافة دا قيبه دا كلدوان دمان عيدما مدى أمنيقا وان أغهي مقالة دان إلا إيو كلن كان إنو دعوة انت حافظوت يدق موين أي حرانتا سلو سوغو أمنيقا دمان مرتي شرفتا كاله إيو قيبها كاله مناسبة دان دادكوا جوغا عاوة وان ربا سيقارة إنا نغو حسو madaxweynaha igii hore ee dowlad goboleedkayga deegaan doorashadeeda Hirshabeelle imbogay Dr. Cali Abdu Asable damaantiin marka waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum wa rahmatullahi wa barakatuh ugu horeen waxaan rabaa inaan idin sheego أني ما هي سياسي سلمانسن أني ما هي سياسي شلي وحو شيء أنا وجين أني ما هي سياسي لبي لواتن كسنو مشو عقد صاصاري يجد كي جهاد عمري أنا قونين عمل بصح مدد سياسة دكوجري لح بارلماني دوري طبعا حكومة ذا صامري وحقبت يرجو دل يدد أيا نجرتا وحانا أهاي هويو كنول دلكا وعن كبحين أدروفها سأدك دل كذا لقي بسطي الله أنه حريستي وحا يقول لنو لا والدك يعني دلي هو يدي أبهاي وحانا يقول لنو لا والالي يعني لدى شيء وحانا يقول لنو الماء إلهي يعني قيسيين وحان مركا لحاجة على بدن إيجا هاي ساد دل كان لقى الصواب بالعبا مركا لبدي كوني عرتا إيا كار انتي قرن بربر كن نقود عاي وان اوغا هاي دروف تدد كايجا يدل كايجا كسوغي وحانا ودا وقتهين مانتا يا ريت شلايقونا ما فيعنا إن تكنولوجيا دان عصرية أهرو مرتي إيشار يجري له وحلقة يابا ويلكا عرد كي جلمتك أما جبردا عرد داي عرد حجان كي جلمتك إيه ما أنت إنت فردي إيه أه بقول كي بتضبطن إيشان عدد كا دت كي جسوماليات ويلا لي جبردا دلني يرو أو مالين تي قرن بربر كسجاشن كدا عاي جريشن تسنو وحي مالن تاكسو بلاو دي صدن كاسانو انو اوغان لها واي هدو بصدن جيري هاي حوق هول كان فردية اما حوق قرن كان كنول اما واسدن يشان جيرو كاسو لمد اها شان تسان بربوراي لكن لابدي كوني اللابي تبانكي صون نقن قناي نسيب درو مالن تاسو حد اوغان لهاي دين سيدي ان كو عودين لهين لكن waxa laga yaabaa hadii YouTube yada hadii laga fiiriyo 2016 sidii loo codeynayay inaad ogtihiin awalan marka waxaan rabaa waxaan ka tirsanahay xukuumadda xil gaarsiinta dowlad la arko oo Soomaaliya laga soo bilaabo dowladaadan cadde Allahu naxariisto ilaa iyo dowladda hadda waqtigeedii dhamaade waxaa lagu magacaabaa nin xukuumadda xil gaarsiinta ayaan ka mid ahay waxaan ugu jiraa wasiirka gargaarkii maareynta masiibooyinka waxaa wax badan iga la shaqeeyay Bilaal Bulshaawi oo aan ogahay duruufta dadkayga madaxweynaha TikTok ilo dhalinyaro badan xaaladda dalkeen maraya wixii ay ka qaateen marka hadda dawladdu u dambeysay madaxweyne maxamed abdullahi farmaajo oo madaxweynaha ka yahay sida magacyada loogu magacaabo laba xil baan ka qabtay laba xukuumadood bay ahayd teeramkaas
laba xukuumadood baana ka mid ahaan wasiirka dhallinyarada isboortiga iyo hadda oon gargaarka weli sii haya ka ah. Wuu lahaa maalintaa inaan dhaho mar kale inaan dhaho waadna siiseen, si dadbana u siiseen, aniga waa iga diidayseen, laba sanoo dheer yaa siiseen doorasho dadban, waayo doorashadii qofkii codka ahaa dadkaa diiday. Si dadbanu marka hadda meesha ku joogaa, teeramkii ma dhammaaday? Haddeer shalay marka maanta maaha. Wixii aan u hayay waan u hayn doonaa. Fursadihii uu na siiyey, dadkii dalkuu siiyey, waxaanan kula shaqaynay siday ahayd, waxaanan soo gaarsiinay meel maalintii hore ka fiican. Waa mahadsan yahay. Maanta waxaan rabaa marka Shariif Sheikh Axmed, munaasabaddan oo casuumaaddeeda aan haysto oo aan halkan ku imid, aniga dadka xafladaha hore u tagtegimay 2016-kii waxaan u malaynaa xaflad inay jirin, hadda laga soo qabanayo, ama xildhibaano badan oo madaxweyne galbinaya oo hoolal badan oo magaalada ah ku jiray inaan ka mid ahaa ma jirin. Haddeer xitaa waxaa la leeyahay iyo kuwii ka horreeyey, musharax kasta saddex ha u soo saxiixdo. Saddex xildhibaan waa saxiixi karaan murashax kasta 20. Saddex murashax baan u saxiixay, aan Sheikh Shariif ahayn. Waa Sheikh Shariif isagaaba laga dhoobanya meelaan ka saxiixa male. Murashaxiinta marka fursadaasaa lii weydiistay 20-kii, marba haddaysan weligay waxaan samayn, weligayna xaflad kama soo qayb gelin, caawana waan ka aqbalay casuumaaddaas. Sababaha waan sheegayaa. Sababahan waxaan u sheegayaa waxa aad idinku ogtihiin, Soomaalida guda iyo dabada iga daawanaysana ay ogtahay. Baan rabaa inaan sheego oo ah ka soo qaybgalkaygan aan leeyahay shalay maanta maaha. Lix baarlamaan markaan ku jiro waan daalana, hooyadaasaan ahay cimrigaa intaa ku jirta, ma rabo inaan intii Ilaahay siiyey ugu anfacay, ayagana inta ay haystaan Allah uu siyaadiyo, aan dhinaca aado, laakiin qof yaqiinka iyo diinta maskaxda iimaankeeda ku jirtaan. Guddoomiye Saransoro wuxuu yidhi Ramadaan aan dhaarannay markaan dhahayo waa la og yahay. Addoomaha Ilaahay waxa uu ka rabo addoomihiisa inay caabudaan, waxaana la farayna waa inaan samaynaa. Laakiin bil Ramadaan waa ka duwan tahay acmaasha kale ee lagu cibaadaysto. Isugu yimid waa dardaaran, maadaama ay taalintu xilka wareejinayay. Allah subhanahu watacaala ayaa yidhi soonka aniga iska leh, abaalmarintiisana aniga toos u bixina. Qofka yaqiinsan wuu ogyahay wuxuu kitaabka u maray, isagoo marka horeba kitaabka qur-aanka uu la weynyahay. Waxaan rabaa marka inaan waxyaabaha aan halkan u istaagay ama aan kala hadlay aan ka hadlo madaxda aan la soo shaqeeyey iyo mahadcelintooda. Markaa intaa uga baxo, caawa waxaan joognaa munaasabad bandhigay murashax madaxweyne Shariif Sheikh Axmed. Maalin dhaweyd waxaa dalka magaaladan yimid madaxweynaha deegaan doorashadayda mudane Cali Guudlaawe Xuseen, iyadoo lasoo dhaweynay ayaan ka hadlay. Waxaan ku yidhi waan ku arki doonaa, waan kula sugaynay, laakiin ilaa saddex baan arkay. Waxaad noogtihiin inay afartameeye sharaxan tahay. Maalinta aan la afartameeye sharaxan 39 inuu noqonayo lama ogeyn, laakiin qiyaasta dadka murashaxiinta ahan ka tilmaamayo. Kadib haddana kulan xildhibaanada Hirshabeellaan qaadanay, waadna ogtihiinoo xildhibaanadii kulanka Hirshabeelle madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ay nagu casumeen kulli waa wada xisbiyo, xitaa xisbiga madaxweyne Sheikh Shariif.
xildhibaanadii ku matalaya way fadhiyeen kulanka reer heer shabeelle labada aqal. Aniga marka waxaan kaloo hore u yidhi xari gaara kuma xirni, caawa waan ku celinaa, xari gaara kuma xirni. Oo ma ahayn xisbiyadaas xildhibaanada Hirshabeelle labada aqal aan maalintaas kugu nimid ilaa iyo shan xisbi bay ka kala tirsanaayeen ama lix mudanayaasha saaxiibadayda, laakiin maalintaasaan dabar isku soo xiray hortooda oo ah dariskaaga ku daya ama ku diin. Markii ay dhacday in doorashadani ay noqotay in diyaarada laysku soo qaado magaalada meel gaara layska geeyo, laga shahaada laysku siiyo, lagu celiyo, lagu keeno, ku dhaartaan, hadda ku codaynayaan guryo gaara iyo hoteello gaara ay ku degan yihiin, aniguna deegaan doorashadaydii baan dib ugu noqonayaa. Koo waxaan u imid markaa hoggaan Hirshabeelle ka soo jeedo inuu yahay Shariif Sheekh Axmed. Anigu waxaan ahay gabar aabeedna Hiiraan ka soo jeedo, hooyadeedna Jowhar ka soo jeedo. Ilmaha aan anigu dhalayna labadaa gobolay ka soo jeedaan, ilmaha ay sii dhalayna labadaa gobolay ka soo jeedaan dowladda Hirshabeelle. Khadiija marka Hirshabeelle meel nooguma bixi karto. Waxaa ii weheliya hoggaanka Hirshabeelle inaan dalka u xulo inaan afartameeyadaas sidii aan ku gaarsiin lahayn inay dadka u soo horreeya ay hore u maraan. Waxaan raacay marka sababtaas, sababtana horta anigu waxaan ahay isku jir, haddana dhinac kale raalli ahaada landheerayaasha iyo point 5 isku jiraan. Madaxweyne labada kun iyo laba iyo labaatanka waxaan ku faraxsanahay aabbay hooyaday, iyadoo aan ogahay inay diinta hooyada hooyada tiri hooyaday aad baan u jeclahay, laakiin aabbay baan kasii jeclahayo wiilkaaga ama gabadhaada ilmahaaga waa loo sahan tagaa. Maalintii hooyaday sahansaday ayaa leeyahay, haddana dhinac kale madaxweyne Shariif Sheekh Axmed soomaalidu ma oga, laakiin isaga waa ogyahay, annagana waa ognahayo asaga laftirkiisa beesha shanaad saas u sahansaday. Marka saasaan u garab taaganahay, sahankiisiyaa ku dhacay kii aabbahay hooyaday kula dhacay buu asagana beeshaydu kula dhacay mid la mida. Dhinacaasna waa ka garabsanaa annaga haddaan siina. Waxaa kaloo ii sii raaca oo aan rabaa inaan sheego, si fiican ma la ii maqlaa? Cartaan madaxweynaan doorto kasoo bilaabay way dhacdeen wareegga koowaad inaan madaxweyne aan siiyo madaxweyne noqon waayo, madaxweynaha wareegga labaad aan siiyana uu madaxweyne noqdo, allah u naxariistee. Waxaa madaxweyneyaashaan soo doortay caawa iga hooseeya madaxweyne Cali Mahdi Maxamed iyo madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf Axmed. Inta kale waa nool yihiin, ilaahay caafimaad ha siiyo uu Sheekh Shariif ka mid yahay. Horta waxaad barataan maalinta lacag iyo Khadiijo lays agdhigo qofka sheegaaya wiil iyo gabar, oday iyo habar, qof Khadiijo ka hadlaaya ma, qof kalu idinkaga sheekaynaya. Weligeed ma dhicin inaan madaxweyne doorasho ku jira aan xilna u hor fariisto xoolana aan uga qaato, labadaba ma dhicin, way joogaan. Shariif Sheekh Axmed kamida 2009-kii 2012-kiina garbahaba la iga wadayo, wadnaygana wuu dhacay, bareeshirkaygana wuu dhacay, ilaa habeenkii ilaa saacaddii aan codka ka gelay. Haddana intaan fariisto kondisiyoni kuma xirin labadii jeerba. Madaxweynaha hadda xilka haya ku dar kii ka soo horreeyay magaaladu joogaa madaxweyne Xasan Sheekh, ima dhihi karaan Khadiija lacagna naga qaadatay, nagula gorgortantay, xilnana weydiisatay. Absolutely ma dhicin.
sidaasaa waxaan u ahay siyaasi dhiiran oo aan fure laga haynin. Waxaan doonaa sheegaa waayo waa run baa ku hadlayaa. Tii mid la mid aan hadda la taaganahay waxaa kuu soo haray Shariif Sheekh Axmed, waxaan ku raacay si fiican may maqlaysaan. Waxaa laygu dhahay Sheekh Shariif beese ma haysto oo ma Khadiija oo beese raadis, maxaa layga rabaa? Sheekh Shariif sanadkii hore beese la'aan intaas ku helay, kan oo haddaabad og tahay in konton iyo dhowrkaas ay wax siiyeen ogow, maantana qof ahaan baa loo siiyo, qof ahaantii way jirtaa in lagu siiyo. Inuusan beese haysan baaba ii roon, maanaa beese buu socday, horaan buu u dhihay. Waxaa la yidhi Shariif Sheekh Axmed, beesha caalamka lama falgeli karo, beesha caalamka luqad kale may rabtaa. Qofka Soomaaliga ah oo aqoon heerka uu sheeganayo ugu dambays haysta, caalamka danta uu naga leeyahay hadduu garan waayay, iyo danta aan annaga ka leenahay inay boqol jabaar badantahay danta caalamka Soomaaliya ka leeyahay, oo dalkaa dihan iyo ummaddaas inaan ahay mas-uulka garan la oo ii sheegaya aniga, ma dhabo toosan u haystaa isagaaba ka dhunsan dariiqu uu mari lahaa. Aqoonta ka fiican oo inuu yahay ahludiin maadi iyo diinba isku darsaday oo aan la heli karin aqoon maadi waa lala sheegan karaa, laakiin aqoon diineed Shariif Sheekh Axmed afartameeyada lama sheegan karto sharax. Midda ka weynoo lagu raaci lahaa maxay tahay, iyadana waan ku qaatay waxbaan isdareensiinay marka kulamada aan maalinta airport ka sheegayay kuwa la mid aan kula kulmay. Waxaan idhi shalay waxaad ahayd madaxweynihii ciidanka dhisay oo soo bilaabay oo sugidda amniga magaalada Muqdisho ka soo bilaabay, waayo magaaladan ku noolaa hooyaday aabbahay la joogay, habraryaashay eedooyinkay adeerraday, walaalahay oo oglaadayda xabadaha waxay noogu dhacayeen, iyo dhashiikayaasha wiiftada iyo hoobiyaha taraftara bay noogu dhacayeen. Maalin ilaa habeen aan gurigeenna qof laga qaadin ma jirin oo meeshaa jirda Xuseen Kenya Airwaysaan deganaan jirin. Hooyaday da'da ka walaasheed ahayd habariirtay halkaana uu ka galay qori dhashiika xabadiisa intaa la egta ilaa duudkeedu ku socday garabka kaluu ka baxay. Askarta baabuurta sidaasay noqon jireen. Nafis waxaa noogu horreysay markuu asaga imaaday. Probleemka dalka ugu weyna waa amni. Horumar ma jiraayo, caalamka lala sheekaysanayo waxba ma keeni karaan haddaan amniga la xaqiijin sugistiisa. Marka waxaan idhi madaxweyne, ciidanka duruuf adag ay ku meel gaaraad soo martay, maanta mishaar bay qaataane armaad hadhow meeshoodii ku noqdaan. Ma idiin sheegaa wuxuu yidhi oo aan ku soo raacsanayan halkaan u taagana oo aan marar badan isu sharaxayo inaan la xisaabtankaa ka sameeyo, wuxuu yidhi askariga Soomaaliga iyo askariga shisheeyaha mushaarkooda waa isku mid, xildhibaanaa u kordhinaa mushaar meeshaan ka dhihi lahaa, aniga askartaan u kordhinaa. Taasaan ku raacsana iyadana shaqaalaha rayidka armay xuquuqdoodii waayaan, miisaaniyadda xukuumaddana waan kula dardaarmaa, baarlamaankana waa kula dardaarmaa, sanad walba in shaqaale dowladeed la qoro inay miisaaniyadda ku jirtaan qaadanayo. Shaqa abuur fiicanna dhallinyarada loo sameeyo ila shii gabdha, iyadana waa midda labaadan ku taageersanahay. Iskama taageersaniye inuu diin leeyahu oofinayaan ogahay barnaamijkiisa ku tiri. Marka waxaan idhi duruuf adagaa dadkeennu qabaan miyi iyo magaalo, oo ah tan hadda aan u sheegayo madaxweynaha TikTok, wasaaradda aan joogo abaaro iyo masiibooyin soo noqnoqda dalkan ka jira, hoos in loo fiiriyaa la rabaa. Waan argagaxayaa in hoolkan ay u buuxaan musharixii lagu tilmaamay beesa ma laha, ee intaanoo dada daba socdaan iyo intaanoo xildhibaana
iyada laftirkeeda horta musawirkan qaata xilli anada ku soo dhiiraday meesha beeslaanta waa yir lacagtu ma codayso lacagtu ma codayso damiirka iyo dadnimadaa codeeya iyo diin laakiin waxaan rabaa inaan u mahad celiyo wiilal dhallinyaro ah wuxuu yidhi haddaayti maraykan saasaa noo joogaa qofba meeshay joogtay ku fiican tahay maanta caawadan intaan inta fadhiyey dalka turkiga istanbul yurub maraykan australia aasiya meelaan laygala hadlin ma laha waxaa laygala hadlaayeyna in garab istaag fiican loo samaynaayo madaxweyne sheekh riif sheekh axmed taa waxaa ka dheer maalmahan oo dhan dad baa ila soo xiriiraayey magaalada jooga codkayga maqlaaya iyo kuwa bannaanka jira oo dhahaya shariif sheekh axmed annagaa u hayna haween leh dhallinyaro leh ilaahay wax siiyey iyo ganacsato xoolaha ay wadaan markaa arkay iyo akownada ay ku shubaan qaarkoodna ay siiyeen meesha laga soo wareejiyey lacagtaas cid haysataba caawa inay xamar joogin baan u malayna ayagana waa mahadsan yihiin waayo waxay ka fiican tahay dowlad fulaana beesa soo siis dowlad hebelaa soo siis dowlad hebelaa dhoof soo siis ma danaha gaarkaa marka shisheeyaha loo sheegaya maanta waxaa la gaaray marka dad dhahaya annagaa wadno xoolihiisi alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin soomaali damiir leh iyo dal soo noolaanayo waxaa intaa kusoo gabagabaynayaa islooganka uu qaatay duni maxaan kala macaamili karaa dal nabada iyo dowlad wanaagsan caalamka asagaa jilbahaaga imaanaayo intaa keliyaa rabnaa yaa samayn kara dal nabada allah ninkii la kaashaday oo diin leh oo ballan leh oo og inaan ciidan iyo awood waxaan ahayn ay dowladnimada noqonin dowlad wanaagsanna maxaa laga rabaa ogaada waa la isdekaneeyey waa la iska argoosanayaa siyaasad iyo deganaasho qof diin leh keliya loo dugaashan karaa inaysan reebin ciifo siyaasadeed iyo soomaali lowyacadii la reer scamboni ayaa dowladnimada lagu dhalin karaa caawa looma daba socdo madaxweyne shariif sheekh axmed qabiilkiisa laguma taageeraayo waayo reerkiisa qoodhaa ku badan afartameyadana kala barya ka badan baa ka sharaxa ma lagu raacin qabiilkiisa himilo qaran xisbi la dhaho waa taageerayaashiisa axsaab runa inuu noo sameeyaan ka rabnaa kumaan taageerin qof ahaan baa soomaali lagaala soo dhexbaxay madaxweyne qof ahaan baa lagu taageeray waxaan ku soo gabagabaynayaa dhammee wixii howla kuu haray hubaal qarankaa ku huri waaye hogaami horu soco baqaamka